waxaan rabaa marka hore halkaa inaan uga mahad celiyo reer degmada Gurceel. Sidii la sheegay, hadday murti ahayd iyo hadday maamuus kale lahayd iyo hadday magac walba lahayd, abwaan lagu cabiray waxaan leeyahay ammaan dhammaanteed iyo mahadcel dhammaanteed oo dhan reer Gurceel waa amasantiin. Maxay reer Gurceel caan ku yihiin uu yidhi xiriirihii, waxaan idhi waxay caan ku yihiin geesinimada iyo gowraca cadowga. Intaas kaliya maahane, ganacsiga iyo horumarkana caadi ku yihiin. Waxaan dhihi karaa reer Gurceel waxay ku dayasho ku u yihiin reer Galmudug. Safarka wuxuu isugu jiray inaan ku ogaano xaaladaha iyo duruufaha ay reer Galmudug ku sugan yihiin, inaan ku wada tashano waxgaradka kala duwan ee Galmudug meel walba uu joogo ugu tagno, inaan nabadda iyo nabadaynta gaarsiino deegaanada Galmudug oo dhan. Haddaba waxaan la soo kulannay inaan xoogaal u noqono baahiyo iyo duruufo ka jira Galmudug. Waxaan noo qorsoomay inay kuwa gabagaba yihiin soo dhammaadeen, sidoo kale waxaan noo qorsoomay meelaha colaaduhu ay ka jireen oo wadaadooyin u badnaayeen inaan goglo nabadeed soo dhignay ayna ballansan yihiin badowna qabsoomi doonaan. Dhinaca amniga waxaa noo qabsoomay xareynta maleeshiyaadkii sida wasiirka amnigu sheegay oo heer gabagaba a maraysa. Inta dhimanna aan sugayno inay dhammaystiranto waqti aan dheerayn, sidaasna amnigu aan sugayno inuu ku sugnaado oo hubka laysu isticmaali jiray oo sida qaldan loo adeegsan jiray uu soo galo gacanta iyo amarka dowladda Galmudug. Sidoo kale waa ka xunnahay waxyaaba yaryar oo meelaha qaar ka dhacay oo dhibaatooyina oo runtii aad iyo aad lagu qoomeynayno foolxumana ah. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego qof kasta ama dhinac kasta oo ku lug lahaa colaadaas ama dhibaatooyinka ku lug lahaa, inaan moognahay maahan, inaanan la soconno maahan, haddaan maanta la qabanno maalin kale la qaban doonaa, waa noo qoran yihiin. Waa ognahay argagixisada ka mid ah dadka shidaya dhibka oo doonaya inay Galmudug isku mashquuliyaan oo isku dhibaateeyaan. Dhagarqabayaal kale oo ujeedo xun ah ayaa ka mid ah oo aan meelay u socdaan la aqoon. Cadowga waa naqaan, argagixisada waa ognahay, waxay mudan yihiinna waa marin doonaa haddii laa yidhaahdo maalmaha ka mid a iyo waqtiyada ka mid a. Kuwa hoos ka shidaya oo hoos ka riixaya oo nooc walba leh sidaan u sheegnay way noo diiwaan gashan yihiin, waa la soconnaa, waana joogaan hay-adihii ku shaqo lahaa. Wasiirkii amnigu waa fadhiyaa, wuuna og yahay, maalin buuna ka dabtegi doonaa haddii laa yidhaahdo. Dekedii hobyana la dhisto meel fiican bayna maraysaa, dhowaanna dekedii hobya waa la bilaabaya insha allah. Galmudug deked male iyo eraboora male iyo jidad male, waxaan isdul taagnay inaan isku tashanno dadka Soomaaliyeed, dadka ugu firfircoon, ugu hanti badan, ugu wax quur fiican waa reer Galmudug. Cidiina kaalmaynaysa ama maal gashanaysa Galmudug waa soo dhaweynaynaa. Haddaba waxaan haysanaa heshiisyo badan iyo ballamo badan,
anagoo soconaana loo imaanaya anagoo fadhiyana loo imaan maayo insha allah. taasna safarkiibay nagu soo qabsoontay. runtii guud ahaan markaan aad kugu sawiro safarkaasi wuxuu ahaa safar xoogaal noqosho, safar shaqo, safar wadatashi. waxaana kusoo gabagabaynay degmada Gurceel. maanta galmudug wejiga ay leedahay midnimada, wadajirka, isku tashiga ay muujiyeen wuxuu runtii dhalay inay iyaguna isu kalsoonaadaan, soomaalida kalena ku kalsoonaato, caalamku ku kalsoonaado. kalsoonidaas maanta aan haysano meel kasta oo reer galmudug jooga waxaan leenahay sida aan isula hayno, sida aan maanta u taabagelinayno, sida aan guusha u gaarnay aan u haysanno, u xaqiijinno, u horumarinno meel kasta oo nala ka soo geli karo ama nala ka dhibi karana aan ka foojignaano, iskana qabanno. reer galmudug waxa yar arkaa oo dib u heshiisiin bulsho ah oo meelaha qaar ka jira markii laga yimaado waa dhammaysteen midnimadoodii iyo wadajirkoodii sidii halkan looga hadlayna tan soomaaliya oo midnimada loo adkeeyo oo khilaafkii jira la bixiyana gacan baan ka geysanaynaa dhinac walba tahay. Gurceel waxaa la yidhi marka fariimihii fariin laga diro iyo si ay isu sheegta oo baahnee waxay isku sheegeen wax soomaaliya baqaada ka tahay. abwaankiina wuxuu yidhi waa laba gobol iyo Gurceel. horda Gurceel waa soo dhaaftay meel qofkii soomaaliya oo damiirliina kuwa ku qanacsan yahay, qof aan ku qanacsanayna waxaa leena Allah caafimaad iyo wasiirkii arrimaha gudaha waa ila joogaa. wasiir Gurceel sahan waa ka dhan tahay, xoogaal noqoshana waa ka dhan tahay. degmanimadii Gurceel soo diyaari si golaha loo marsiiyo. dhowr iyo labaatankii degmo uu sheegay saaxiibkay taar lagu jimayn maayo waa la sameynayay oo la sameyn maayo dirayda. marka haddaan Gurceel bixinay inaan degmooyinka kale xaqirayno ama reebayno macnaheedu maaha. degmooyin badan baan soo marnay waana u maqannahay hawshooda iyo in sidii loo diyaarin lahaana waa ka soo wada hadalnay. reer Gurceel haddaysan markii degmo la siiyo gobol lagu qabsan oo degmo nagu haraan waa joogaa celina. degmada Gurceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada. iyagoo qabsan lahaa dad deegaano kale oo xitaa aan galmudug ahayn. sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. waa magaaladii ganacsiga galmudug. halbowlaha bulshada reer galmudug waa Gurceel. dhinac walba la eego dadkii halkaas u soo baxay ee maanta na soo dhaweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa. runtii baahiyo aan bini'aadamku ka noolaan karina waa la sheegay, taasna waxay keenaysaa inaan il gaara ku eegno oo aan iska xil saarno si gaara.
walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin safarkii dheeraa ee nabadda wadatashiga xogogaal oo noqoshada xaalad kasta oo reer galmudug ku jiraan waxaan ku soo gabangabaynay degmada Gurcaal.